qoyskan Soomaalida ay caruurta laga qaatay dabyaaqadii December sanadii tagtay ayaa waxa ay isugu yeereen qaar ka mid ah haweenka ku nool galbeedka magaalada London, iyagoo halkaasii khudbado ay ka soo jeediyeen taasoo ay kaga arinsanayeen qaabka caruurtan loo qaatay iyo inay ka fijignaadaan caruuraha la qaadanaya. Waxay ahayd intay beholada ka tuurahayaan iyo Caribbean-ka caruurta loo geeyey. Saddex bilood baa caruurta iyadi Caribbean ay la joogaan. Caribbean isku diin ma nihin oo isku dhaqan ma nihin, caruurta isku qaarad ma nihin. Waa in maarata loo hiliya hooyada booyaysa, waa in caruurta Soomaaliyeed loo dagaalamaa sidii lagu soo saari lahaa. Hay'adaha haysa waa inaan xiriir la yeelanaa, waa inaan la doodnaa, waa inaan baaritaan ku samaynaa sababta ay u haystaan oo kayskooda caruurta gurigooda loogu soo celin la'yahay. Waayo waa caruur yaryara oo iyo waard isjecel sida nooga muuqata markay isku tagaan ama markay hore isu haysteen. Haddaba hooyadii dhashay caruurtan oo la ildaran cudurka dhimirka 2004 bishii August ayaa gacan ku haynta caruurteeda waxaa la wareegay walaasheed iyada ka yar, islamarkaana ay gacan weyn ku siinaysay hooyadeed. Halkan maanta waxaana keenay sida aad la socotaan saddex caruura ayaa waxaa laga qaatay 19-kii December ee bishan aan ku jirno. Dadkan ayaa dibadbaxani qabtay muddo kadib markii caruurta la qaatay iyagoo ku muujinaya dareenkooda. London waxaa ku yaala Somali community aad u fara badan, taasoo aysan lahayn dallad midaysa, islamarkaana waxay ugu qabtaan shacabka Soomaalida ku nool magaalada London. Haddaba jaaliyadaha kale ee ku nool dalkan Ingiriiska ayaa waxa ay leeyihiin communityo kala duwan, islamarkaana waxa ay leeyihiin hal dallad oo midaysa, taasoo ay kaga hadli karaan arrimahooda ku aadan dowladda Ingiriiska. Lama qaateen ilaan waa waxa weeye haddaan community-ga xaggiisa caruur Pakistaana ama caruur Hindiya oo beenbeen loo qaadanahayay arki maysid. Haddii community-da Soomaalida ka dhisan dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ay hal dallad ku midaysnayn lahaayeen, Soomaali haddaanu nahay waanan isku cod ahayn, waanan hal community oo adag. Taasina waxa waaye qofka markii maaragta dadka ay isku duuban yihiin lama kala laadlaado, wax nasfoodana soo gelin kara male. Dagaalada sokeeya markii ay ka dhaceen dalka Soomaaliya ayaa dad aad u fara badan oo Soomaaliya qoysas iyo caruurba waxa ay nabadgelyo iyo nolol u soo raadsadeen dalalka reer galbeedka. Haddaba ma la oran karaa nabadgelyo ayay ku haystaan dalka ay ku nool yihiin? Nabad ma aha guri lagu siiyey, xoogaa yaroo masruuf aho, daily life hand and mouth waxaana la siiyo waa hand and mouth. Ma doonayno waxa weeye milyaardi haddii la siiyo. Waxaan ka jecelahay nabadda. Hooyo daashaanahay 19 sannadood ayaan qaxooti intaa aan ka soo bilaabay Pakistaan, weli waa qaxsanahay, waa cadalaanan degin, waa taagnaha. Caruurta yadi mentally baa loo baabi'iyey, annagana morally baa naloo baabi'iyey. Waxaa naloogu talagalayna garan maayo. Waxaan dowladda Ingiriiska iyo caalamkaba aan weydiisanahayaa 70 jir baanahay, waxba iima harin. Waxa ii haray oo aan dhowro waa geeri. Khudbadii dheereed ee caruurta ayeeyadoodu halkaasi ka jeedisay ayaa waxa ahayd mid maror dilaacisay haweenkii ka soo qayb galay munaasabaddaas. Waxa indhahaygu ay qabanayeen qaar ka mid a dumarkaasi oo ilmadu ay soo dhaafaysay, iyagoo wejiyadooduna ay ka muuqatay murugo aan la soo koobi karin. Tan iyo markii caruurtan la qaatay dabayaaqadii 19-kii bishii December sannadii lasoo dhaafay 2008 ayaa dad fara badan oo Soomaaliya waxa ay isla dhex marayaan in caruurtani loo qaatay in ay xanaaneyn waayeen ehladii iyo qaraabadii caruurtani ay ka dhasheen. Soomaalidii ila soo hadalshaba waxaa la leeyahay eedo riisanka maa sheegtid maxaad u qarinaysa? Waxaan qariyey maaha ilan dembiile maahi. Waxaan idhi saqiiradii subaxdii aan sii siiyey sahay macaan, saddexdii aan kaxeeyo iskuulkoodii aan ku simay, soo noqodkaygiina qadadoodii aan sallaxay, sidaan u sugaayay ay dhammaatay saacaddii, siin markaan diray la yidhi soo jal baa la tegay, sidaan u taagnaana sarajooga aan ka dhacay su'aal ninkii ii qabow xaaja waa sidaa. Si kastaba ha ahaatee, Maryan Ciise Bootaan ayaa waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan, gaar ahaan kuwa degan magaalada London, inay doonayso inay sameyso dibadbax ku hor samayn doonto consulka Ealing 9-ka bisha Abriil ee fooday nagu soo hayso. Waxaan ay ka codsanaysaa inay kala soo qayb qaataan
dibad baxaasi si ay ugu muujiso in caruurtooda ay korsan karaan isla markaana ay xanaanaysan karto. Ibraahim Umar Baafe, Wararka Universal, London.